soo baxayaan dilxalay ka dhacay gudaha magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo saaka halkaas ciidamada ammaanku ay howlgalay ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadaas waxaa gaalkacyo ka soo diray wariyaha Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dil ammaankii xalay ahaa ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudugga. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in dilku uu ahaa mid ay isku geysteen laba nin oo walaalo ah, isla markaasna ku wada sugnaa xaafadda Waabari ee magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudugga. Waxaa la sheegay in nin lagu magacaabo magaciisa Faa'id uu dilay walaalkiis kaleeto oo la dhashay oo lagu magacaabo Raage, kadibna uu goobta iskaga baxsaday oo aan gacanta lagu dhigin markuu dilka fuliyay. Kadib dadka ku sugan xaafadda Waabari ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in ninkan iyo walaalkiisu maalmihii ugu dambeysay uu khilaaf u dhexeeyey ay dilkiisa ka naxeen, isla markaasna markuu dilka fuliyay kadib uu goobta ka baxsaday. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan ninkii walaalkiis dilay kadibna iskaga baxsaday goobtii uu dilka ka geystay, iyagoo sheegay inay ku rajo weyihiin inay gacanta ku soo dhigaan. Magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa saaka si weyn looga hadal hayaa dilkani ka dhacay magaalada, isla markaasna ay isku geysteen labada nin oo walaalaha oo midinta midka kaleetana uu dilka fuliyay goobtana uu iskaga baxsaday. Waa dilkii labaad oo muddo ka dhaca magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, tan iyo markii ammaanka magaalada ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Horey ayaa askari uga tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada dhuusamareeb uu u dilay askari kaleeto, waxaana la sheegay in iminka laamaha amnigu ay doonayaan inay ka hortagaan falalka ku salaysan dilalka noocan oo kaleeta, isla markaasna mararka qaarkood ka dhaca magaalada dhuusamareeb. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey geeridii ku timid Allaah u naxariistee marxuum Xasan Kurtun Calasu oo ka mid ahaa maxaabiista ku xidhan xabsigaasi. Taliyaha Xirsiile oo reysi gaar ah siiyey idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa ugu horreyn beeniyey sida lagu sheegay muuqaal la dhigay baraha bulshada ee internetka isagoo ka warbixiyey sidee wax u dhaceen. Taliyaha ayaa sheegay in ruuxaas oo ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah si qaldan looga saaray isbitaal ku dhex yaala xabsiga dhexe, islamarkaana la dhigay isbitaal si gaar ah loo leeyahay halkaas oo wax ka yar 40 daqiiqo uu sheegay inuu uga daba tegay, islamarkaana uu ka soo saaray kadibna uu geeyey isbitaalka Martino oo ugu dambeyn ugu geeriyooday marxuumka oo la xanuunsanaa macaanka ama sokorta. Dhaktarka xabsiga inaa dhaktar u baahanay banaanka igu diyaariyaan yiri waa qaadayaa isbitaal Martiniyaan geynayaa baawurkiyaan doontay tan baawurka ku maqanaay dhaktarka dhaktar kale ka darajo sareeya karnayda u yiri baawurka lagu qaaday inuu keeno qaar baawurka ala jira amar saasu gacay waan ka dabatigay markaan meeshii kamid waxaan ogaaday in baawurkii la qaaday waana qaaday isbitaal aan hayn midkii aniga aan waday barar bada waan ka dabatigay qoladii dhakhaatiirta ayuu siiya maxbuuska waa maguusiisan sarkaama lagu dhahan karo dunidiisa la sugi kartaan siiya naga qaadi wiraadeen waa igu soo dhexeeya sidaasaan ku soo dhexeeyey saa usii wadan isbitaal Martiniyaan ku kacsanee isbitaal Martiniya sokortii ku dhajiyey sida ku cad warkoodda dhakhtarka ee dhimashada shalay tobankii dhamaystii cana wahay 4 tobankii ee maalintii hore 6 tobanka darinkii hore ayay sokortii cirka ku dhagtay mar kale inay doctor sidaasoona ku tegi imagaan marka darnigii ninkan inay la baxdadaanaa qorshaheedu ahay inay askarta banaanka isaga reebaan ninkana albaab kale kala baxaanaa qorshuhu ahay sidaasaana dareemay ammaan ka qabo sidee kale ku atmaya cabsibidiidiyo waana member atabaysana muxuu ku eedeysnaa ur cabsibaysan badan soo dhacay oo ku dheeray 8 sano ahu mali markii aan ninka waday arrimaha uu sarkaar ee dulmiyaha ee ninka ninka inay la baxdadaana dadab duuday fadlina dacwadaa ku furay dacwad yaar ku saa ninkan ehelada marxuumka oo iyana dhankooda lahale warbaahinta ayaa waxa ay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dalbadeen inuu cadaalad helo Xasan Kurtun Calasu oo ay sheegeen inuu u dhintay
daryeel la'aan caafimaad oo uu sabab u ahaa taliya xabsiga dhexe ee xamar waxaana ay tilmaameen in aysan aasi duulimeedkiisa intay cadaalad ka helayaan. xisbiyada mucaaradka somaliland ayaa soo dhaweeyey go'aankii lagu kala diray guddiga cusub ee doorashooyinka maamulkaasi. muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda muuse biixi waxaa ka dhex arursanaa khilaaf ka dhashay guddiga komishinka ama doorashooyinka ee maamulkaasi somaliland. jaamac kadiye ayaa warkan faahfaahinaya. guddiga doorashada maamulka iskii uu dhawaaqay gooni sutaaga madax bannaanida jamhuuriyadda somaliland ayaa la kala diray guddigaasi, waxaana durba arrintaasi soo dhaweeyey axsaabta mucaaradka ee ka dhisan maamulkaasi. guddiga doorashada somaliland ayaa dhowaan waxaa soo magacaabay xukuumadda maamulkaasi, iyadoona magacaabistaasi ay xisbiyada mucaaradka ay qaadaceen gebi ahaanba, waxaana magaalada hargeysa ka dhacayay bannaanbaxyo ka dhan ah guddigaasi. kala dirista guddiga doorashada maamulkaasi ayaa timi kadib markii guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda somaliland iyo axsaabta mucaaradka ay ka shaqeeyeen sidii labada dhinac ay isku afgaran lahaayeen in guddiga doorashada ugu dambeyntii meesha laga saaro. madaxda mucaaradka ucid iyo wadani ayaa si wada jir ah bayaan ay u soo wada saareen ku soo dhaweeyey kala diridda lagu sameeyey guddigaasi. faysal cali waraabe, guddoomiyaha guddiga xisbiga mucaaradka ucid, ayaa muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin in meesha laga saaro guddiga doorashada maamulkaasi ee la kala diray. mar uu warbaahinta la hadlayey waxa uu yiri faysal: waxaan idin akhriyi doonaa warmurtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aamada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. labada xisbi markaanu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaanu ka gugaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wada jirka iyo jiritaanka ummadda, markaanu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah, markaanu aragnay baahida ay bulshada reer Soomaaliyeed u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha, markaanu aragnay ama tixgelinay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aamada guddiyada dhexdhexaadinta, waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad ma ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda madaxweynaha iyo xisbigiisa, annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda, iyo geedi socodka dimuqraadiyadda. waxaanu meesha ka saarnay tabashadii aanu ka qabnay komishinkii hore doorashooyinka haddaanu nahay xisbiga wadani. xisbiyada mucaaridka ee ucid iyo wadani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta, waxaana ka xunnahay siday ula meeraysteen xukuumadda iyo xisbigeedu, waxaana ummadda u sheegaynaa inaanan annagu la meeraysanayn ummadda, waanu aqbalnay. dhanka kale, maxamed kaahin axmed, wasiirka arrimaha gudaha somaliland, ayaa dhankiisa sheegay in xisbiga muxaafidka ee talada haya ay aqbaleen guddiga doorashada ee meesha laga saaray. xisbiga kulmiye waxa uu si buuxda u taageerayaa qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageerayaa. waxaa kale oo taageerayaa tilmaanta ay raaciyeen ee odhanaysa waxaa loo marayaa ama waxaa loo raacayaa dariiqa sharciyadda dalka, waayo komishanka cusub qaraarka ay kasoo jeediyeen iyo komishankii hore qaraarka ay kasoo jeediyeen waxa weeye labaduba waxay ku xidhnaanayaan in loo raaco maxaanku dhahday sharciyadda dalka, annaguna taasaanu ayaanu taageersanahay. qodobka odhanaya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkiihii inay ka waantoobaan oo dadaal ka muujiyaan inaan mas-uuliyadooda iyo hadalladooda iyo curfigoodu inaanu noqonin qaar keeni kara inay nabadgelyada qaranka dhaawacdo. guddiga doorashada maamulka somaliland oo ay xukuumadda magacaawday ayaa muddooyinkii dambe waxaa magacaabistaasi ka dhalatay siyaasad kacsan oo u dhexaysay madaxda axsaabta iyo madaxda maamulka haatan ka armiya magaalada Hargeysa. mahadsanid jaamac. maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ku baaqay xoojinta nabadgelyada degan u ka tirsan gobolka Mudug. baaqan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xal nabadeed ama la xaliyey xiisadii colaadeed ee ka taagneed bariga gobolka Mudug.
عبدالغني بشير حسين يا وركن فافاهين يا وزيرك أريمه قدها فدرالك دولة قبلاتك مامولك بودلان محمد عبد الرحمن نبنعت او اساق اي وفديو هقامين اي شلق قاري ديگان دوان اي كو وضا دقالمين بيلا هالكاسي وضا دقا قارهان ديگان كتوفيق ايا كلاها اللي وضا ياشا لقن كبودلان ان اي حوجيان نبدقليد ديگان دي دوان لقود دقالما اي كاترسون قبل كمودوك وزير نبنعت ايا تلمامي ان نبدقليد اي كو وضا قيب قاتين مسوليين تلبدا مامول اي بودلان اي قلمودوك ee sidoo kale saraakiisha ciidamada labada dhinac iyo masuuliyiin kale waxana uu faahfaahin ka bixiyay muhiimadda ay deegaanadaasi u leedahay nabadgelyada halka waxa ka dhacday colaad ay ku dagaalameen dad walaal ah oo daris ah dad badan ay halkaas khasaare ka soo gaadhay oo dhimasho iyo dhaawac leh intii dhimatay ilaahay waxa uga baryaynay ilaahay uu naxariisto intii dhaawacan ilaahay waxa uga baryaynay ilaahay uu booganeeyo dadkaas dad walaal ah bay ahaayeen dad daris ah ahaayeen dad shacaba oo ka kala tirsan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaa ahaayeen hadana darisa oo dhinaca isku haya ehela wax badan ka dhaxeeyaan halkan maanta waxaan isugu nimid oqaasha iyo wax garadka iyo saraakiisha maamulka intaba inaannu ka hadalno dirana baaq ah nabadayn iyo inaannu diyaar u nahay hadaanu nahay Puntland in arintaas lagu soo dabaalo nabad in nabada la xoojiyo in gobolkan muddo hadda 2 sano iyo bar ah waxa ka socday dadaal aad u badan oo nabad lagu adkeynayo oo ay qayb ka yihiin labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland oo ay hormuud ka yihiin isimada iyo waxgaradka iyo uqaash gobolku arintaas waxaan rabnaa inay xoogaysato arinta halkan ka dhacdayna waxaan rabnaa in arintaas lagu soo dabaalo runaahantii waxaan aad ugu mahadcelinayaa saraakiisha Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha iyo waxgaradka ka kala tirsan labada maamul ee maalmaha dambe ka shaqeynayay in arintaas lagu soo dabaalo xabba joojin in arintaas maxaa la yiraahdaa nabad lagu soo dabaalo xabba joojinta.